dadkii ku dhici jireen, dadkii ku baari jireen, gaarigu waa buuxa. Waxaa ka buuxa, waxaa lagu dilay ilaa dad badan. Hadda midkooda baktigooda meeshaas soo qaarkood yaalla. Hubaa laga soo qaatay, gaarigaana laga soo qaatay, waxaa laga soo qaatay gacmadan, waxaa ka soo qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidankaasoo shaqadii laga rabay soo gurtay, sidii loogu talagalayna u soo fuliyey. Aada u mahad. Waxaa laga soo qaaday waalahan boonowdan, dadkii ku dhici jireen, dadkii ku baari jireen, gaarigu waa buuxa. Waxaa ka buuxa boonooyin, qaarba nooc yahay, qaar kuwan yahay, qaar kuwan waaweyn yahay. Baahalahan shatiyaali ka dhiganayaan, laakiin waxaan caddaynayaa. Maxay qaabilsanaayeen? Nimanka la dilay? Nimanka la dilay waxa weeye qaabilsanaayeen canshuurta aan qaadaynahay dhihi jireen. Mid wuxuu ahaay say loo sheegeen gudoomiyaha Muqukuri. Waxaa la dhahaa magaciisa Deerow. Buugna waan ka aragnay, magacaasna dadkii oo meesha jooga deegaankan loogu sheegi ahaa si galmaan u garanay. Hurunta labaad, ururka 39aad, guutada 5aad baa howlgalka fulitay. Aniga waxaan ahay taliye xigeenka ururka 39aad, halkan hadda ku sugnaa. Waxa waaye in marka nimankaas way qorsheeyeen howlgalku sidii loo qorsheeyey inuu dhacay. Aniga waxaan ku sheegi karaa meeshu jaqay aheeday, meel kale dheer aheeday. Markii howlgalku dhacay waxa waaye in dhankiisu ka wixii ahay waqtigoodii soo qaaday. Aniga waxay ii sheegeen ilaa 5 qof inay meesha ku dhumatay, ilaa 3 guryo aka alaabtaasaa laga soo qaatay, qoryahaasaa laga furtay. Ilaa iyo hadda waxa la leeyahay dhaawac iyo waxyaabo milihii ka qaadqaada. Marka maadaamanba uu ciidanka badan howlgalku sida qorshe u dhacay, si fududaa meesha ugu soo baxeen.